wuxuu igu yiri nin baan kuu soo diray, wuxuu kuu keenayaa lacag 10 kun ah iyo tigidka aad nairobi ku aadi lahayd iyo lacag 10 kun ah. Xaggaa ku qabo cabdullaahi nasriyow, waad mahadsan tahay. Adigiiba afkaagi waxaad ka qiranaysaa in lacag 10 kun oo dollar iyo tigid lagu siiyey, haddana lacag 20 kun oo dollar oo kale tan ay kuu socoto qofku imaanay. Aad iyo aad reer nabadii nolol waadi salaam haya dhammaantiin, meel walba taad duuda kaga sugan tihiin. Waa waaska duqbalow ahaa kabloo faarax horaalkiis macuukii ka yaraa bashiir balla matanaaye xasan gure saaxiibkiis qirshow dariskiis ku noolow rowna garsiye kuusa haajaaba ka jallagti macalin shuuriye shantaaba qabqurri soo dhowaada. Ninkaas 4 maalin iyo wiigan qabsaday idaacadda, xogtiisoo dhammaystiran baan galaynaa. Wuxuu inoo sheegayna dib baan ugu noqonaynaa. Aad iyo aad reer nabadii nolol, gacmaha ilaahay idinma gooyo meel kastood adduunyada kaga sugantihi. Waa waaska duqbalow ahaa soo dhowaada ku tuura cajaladan meel walbeeto iyo beej walba ku tuuridi kumaasa. Waxaan uga hadlaynaa ninkii roobla baahana ahaa ee 2 maalin lagu bahdilay, sida xun lagu bahdilay carabaha especially imaaraadka, yana isagana xog dhammaystiran iyo qaabka u bahdilan yahay aan dul istaageynaa. Marka koowaad soo dhowaada sheergareeya cajaladan gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuuridi kumaasan. Maalin dhaweyta beejkayga waxaan ku soo qoray anoo duqbalow ah wadaniyadda iyo daljacaylka iyo dalkayga oo aan difaacayo lacag kuma qaato. Waxaan iri ragga lacagta magaciiga ku qaadanaya hakad baan gelinayaa taageerada dowladda ilaa aan ka ogaanaya xaqiiqda arrintaayada dhabteeda iyo gunteeda ka gaaray. Soo dhowaada reer nabadii nolol, sheergareeya cadaladan idinkoo mahadsan dhagihiina siiya fura dhagaha 2 qodobo muhiim oo siyaasadeed. Ninkan axmed madoobe sunta u qasi rabay oon xogtiisa soo helay, iyo ninkii roobla baahana ahaa oo ku bahdilan meesha la yidhaahdo imaaraadka. Marka koowaad arrintan aan maalin dhaweyta soo qoray ee magaca duqbalow lacagta lagu qaadanayo, bajetka lagu qaadanayo, yaan idii ka dhacayaa. Horta arrintii waa soo ogaaday, gacantaana ku soo dhigay, waana la dagaalamay. Meel wanaagsan bayna arrintan maraysaa. Aniga madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo siyaasadiisa waan la dhacsanahay, waan taageeraa anoo duqbalow. Nabadii nololna waan taageeraa. Weligay hal mar baan baxay oon waddankan Maraykanka aan joogo aan ka tagay, oo aan tagay Muqdisho. Waqtigaana tigidka aan ku baxay iyo hoteelada aan deganaa, nin Maraykan ka imid oo taraagla oo Ilaahay qani ka dhigay baan ahaa, oo baxay danihiisa isu fangareynay. Dalkaygii baan soo arkay si wanaagsan oo qurux badan, waan ka soo noqday. Wixii intaa ka dambeeyey, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo sheegto dhaqaalo iyo laaluush iyo wax inay qaataan, anigu waan maqlay. Laakiin weligay nin attention siiyey aad macnaha arrintaa u dabagalayn ma ahayn, sababtoo ah 100 dollar hooyo Soomaaliyeed baa u baxan, 200 dollar hooyo Soomaaliyeed baa u baxan. Waqtigii Soomaaliya dhaqaalaha la dhici jiray ee NGO ahaan loo isticmaali jiray siyaasadda Soomaaliyana, dee Dr. Bayle oo nin aqoonyahane oo IMF International bankiga caalamka uu aaminay oo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu shaqaalaysiiyey, yaa dhaqaalihii dalkii maaliyaddii loo dhiibay oo corruption warqad intaa qoratid process soconaysa male. Waxaa jira marka waxyaaba yar oo saqajaannimo ah dhagaysa dalka, oo saqajaannimo ah hadalka inaad fahantaan baa doona, wax yar yar oo saqajaannimo ah oo rag xafiise ka shaqeeyo ama xafiiska madaxweynaha ka shaqeeyo ama wasaaradaha kale ka shaqeeyo, oo waxaa jiro rag iyo dumar hoos ordo oo $100 iyo 500 iyo 1000 dollar iyo waxyaaba yar oo jeebka dadka kasoo baxo si qaab daran ku qaato, oo ma garanaysaa dad ku magacdilo ku bahdila jiro. Anigu weligay arrintan kama hadlin, mana dhexgelin dadka baxo, dadkan macnaha warfaafinta joogo, madaxtooyada joogo, nin dhibo oo waco ama wax weydiiyo ama ma garanaysaay inkam iyo waxaas weydiiye mi ih in waxaana Maraykan joogo oo shaqaysto. Saacadda haddeeda la hadlay gaarigaaga jabsano hotel baa jeefaa, waad u jeedaa hotelka jeefo quruxdiisa iyo sidu weegya nin waxaa ku mashquula maan ahayn anoo duqbalowga. Laakiin xambay soo gaartay iyo weliba dad anigu aan aaminsanaa, bal hadalkan dhagaysta, oo wandariyad ku aaminsanaa, oon soomaalinimo ku aaminsanaa, oo qofka mar buu qiimo beelaa, saad u qiimeynaysid oo u sharfaysid, marun baad waxaad arkaysaa soo xaar dhex jiif. Oo aan soos iyo war ka qaadan jiro, waxaan arkay maalin dambeeta inaan anigu shaqaale ahay dhagaysta dalkan, inaanoo duqbalowa oo Maraykan joogo oo taraagla oo gaari Brisbane oo 2019 wato dugtiin maalintan bacda ka fiiqaad la socotaan ku shaqaysto, gaarigan wato waa 290 kun almost $250,000 buu qiimo ahaan igu fadhiya.
sababtan kor million dollar gaari oo gato waxaad inaan wali nifacay u shaqeyn gaal cadaane oo mareykanka jooga xataa inaan u shaqeyn iska daa maskiin magaca duqbilow 200 dollar ku soo qaatay oo si qaad dar u dhaqbay marka waxaan arkaa anigu iyo amar la isiinayaan arkay hadalka dhageysta aroo duqbilow ugu dariyada bartiga gaarsiisan tahay iyo nabadina lol dhig iga jirtaa la socotaan oo waxaan arkaa maalima amar la isiinay waa yaabay arintu waxaan isiri soo xaaladda waxa daji bal u kaad waan daba galay arintii baaritaan baan ku sameeyey waxaan ogaaday waxyaabo yaro $1,000 iyo $2,000 iyo $3,000 in magaca duqbilow lagu gudbisto oo meel qaarkooda dowladda ka mid ah loogu gudbisto la yiraahdo duqbilow ma garanaysaa duqbilow baan lacagtan siinay la leeyahay oo dad dowladda ka tirsan qaarkood aaminsan yihiin in aniga budgetkan $2,000 iyo $3,000 anigu aan qaatay oo duqbilow oo aan shaqaale ahay marka inaan cadeeyo inaanan shaqaale ahayn dowladeed inaan cadeeyo inaan magaca nabad iyo nolol iyo soomaalinimadu anigu waxaan aaminsanahay ay tahay oysan ahayn wax aniga aan dhaqaale ku doonayo oysan ahayn waxaan anigu shilimaad ku rabo inaysan ahayn inay fahmaan baan ummadda ugu talagalay horta wadnihii baa go-ay dadkii lacagtii ku qaadanayay arrintiina waa soo afjaray meel wanaagsan bay gaartay waxaa weeye rag baa muqdisho ka baxsanayaan rag baa iyo dumar isugu jiro oo warqado qortay oo muddo dhowr sano ah shukunka dollarka duqbilow qaadanayay xataa haddee wax iga siiyaan waxbay ahaan lahayd anigu aan waxba iga siin lahayn markaa dadku wax ku dhiciis qof waxba lagu tuuraa mo inta gafta beegata horta raggii waa soo afjaray sababtoo ah organization aan jirin oon aniga member ka ahayn oo ma garanaysaa qaab daran oo si qaab daran loo sameeyey yaa la gudbistay arrintii baana ka warhelay arrintii inaan ka dhawaaqo oon ka qeyliyana waan ku qasbanaa ree nabad inol ree nabad iyo nolol dad ma aha dhaqaale aaminsan ma aha dad aaminsan in shilin lagu helo in dalkaaga inaad jeclaed inaad shilin ku heshid maa dalkayga aru ii baahan yahay anigaa layga rabaa maadaamaan muwaadin ahay dalka xaq igu leeyahay inaan qarash bixiyo canshuur bixiyo anoo dibadda ku maqanaya anoo gudaha joogo waddanka maraykan aan joogo in dhalashadiisa hadda haysto haddaan intaan ka baxo soomaaliya hadda tagoon shaqo ka helo america waxay qasab iiga rabtaa inaan canshuurs dib ugu soo celiyo maadaama muwaadin americaan ah inaan ku soo celiyo dalkayga soomaalina sidoo kale taa la doonaya muwaadinka soomaaliga ee u nasab sheegta soomaalinimada inuu dhaqaale dalkiisa ku celiyo canshuur ka bixiyo meel walba tuu tukaan kuleeya caalamka waa inuu ku xisaabtamaa inuu dalkiisa canshuur siiyo marka arrintan meel loita ka hadlayay waa arrinta noocaasi kuwaasuu ka digtoonaada mar labaad waa idii sheegay duqbilow inaad afka qaban kartaan maa duqbilow ninaad wax ku qarsan kartaan ma hadday dhaqaaliya corruption ay timaad aniga madaxweyne maxaa cabdullahi farmaajo isku meel baan ka taaganahay corruption tugnimo musuqmaasuq iyo lacag oo dad masaakiin leeyihiin oo laisku bahdul imaankaad laadahay kusoo noqo qurba hebel oo waa sognahay come back to america come back to europe shaqayso sida duqbilow kale taxamaalo deg hoteelada noocaan u qor shilinkaa ku deg ma aha inay dowlad ku dejiso ma aha inay magaranaysaa xaaladu saas baa aadiyaan arrinta horta arrintaas aan ku dal lahaa soo dhawaada arrintiina waa soo afjaray nabad iyo nolol dhaqaale laguma qaato shilin lacaga cid ku qaadato haba yaraatee ma jirto muwaadin walbo soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay oo ka daacad ah oo nabad iyo nolol si daacad u aaminsan in soomaaliya ay hagaagto in mooryaannimada iyo tugnimada laga baxo in dhibaatada lagu jiro ee hooyoonkooda ku jiraan inay ka baxaan aadeen arrinta halkaasaan kaga tegaya iyada ah waxaan rabaa ree nabad iyo nolol soo dhawaada sheergareeya cadaalada gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuuro marka labadan arrimood aan usoo galay aan caawa rabo inaan idin gorfeeyo iyo kor istaagaya qodobka koowaad aan ku hormarayo waa rooble baahane anoo duqbilowe 100 jeer baan halkan soo fariistay life waxaan idinku iray war dalkan soomaaliya meel fog buu ka yimi ra-iisul wasaarahan maxamed xuseen rooble la yidhahdo ee qabyaaladda aaminsan ee cabdiraxmaan cabdishakuur uu qabyaaladda ku taageerayo ee uu rooble ninka la yidhahda fiqi qabyaaladda ku taageerayo ee daahir calis qabyaaladda ku taageeray waxaan idinku iri maalintii la doortay ee la magacaabay dadku way la yaabanayo rag badanoo siyaasadda hadda ku jiro way yaabanyin war duqbilow waagii maxaa kaa khaldara wixii waagiiga khaldara hadday wada ogaadeen hadday wada leeyihin duqbilow waa saxsaneed maalmihii uu nairobi joogu jiray intuu ra-iisul wasaaraha noqonin baan waxaan ogaa maxamed xuseen rooble qabyaaladda heerka ka marayso soomaalinimada bartay ka taagan tahay iyo ajnabiga siduu u aaminsan yahay baan anigu shaksiyan ogaa aad iyo aad asoo la doodayo la kaftamay cabdirasaaq catoosh yaa naga fadhin jiray inaad eerkay yaa intaan soo raacaa la fariisan jiray rooble ima yaqaana hadda ma garanay wuu yaabay duqbilow xaquuq siday wax u jiraa wuu isweydiiyaa laakiin waa naga fadhin jiray maqaacada waan tegi jiray waan yaabi jiray markaasaan ku yiri war waa maxay annagii ogaadeenoo
دقن كين دقنو حلبانا كله دول كله يعني قال هذا سوى من سنين وامحنا كهبر قدر قال كعيا كي مدة ساعات كه قال هذا يدو مدة سوى مس وانا سو قرن يوها ما رئيس الوزراء نقف أقري مدحوين محا بلا فرماج نكر قرن ماي مركي الله طور تارو وكور وتافر كتول وتو دقال كيقول بالله بس صاحب كي وزير كي درستي هو ذا صاحبا يعني مستر عمر وحلك قال واح إن ده يالني أسمع مجن وحد عذينه خلاصات بدن ذلك الصومالي كجر إن هو مجرد يسألنا هو بدن نظي الصوماليات نلوها يستو أو الصومالية بريو كل الله حكومة يو ومحكمة العالم كوح والبض يارس وتيك إياك أنت اللي عكت السين كويري هذين سيدي مجرد يسأ بجق ير كار إمو ماشي اللي ما باس وتين تمن باس كسر دوري معوس بحري وذاك كيس في ريا صور كاس بس في عرف في ريا صور كاس معوس بحري وذاك كيس واتي مركي مجرد زارنتا فشلنتي اللغو بوقي ودنيينتي يهويوينكي ددك الصوماليات ودن اكعين واتي انتو ديبو قرطي وهنتي سكينا يري قبر بان حقي دي عدالة دي الرادينا يا مكازال يري ما عدالة بهرادينا يسا نونك سنبا تواصوبان لماذا كو انت برهاد العدالة الرادينا يسيد هورو قصو علوين واتي قبر العدالة دي دي وصرفتي قاب كستاي تايب واد لصعو تواتو بشير قوبة يسدون جر سدون مليان دعي وميشة جيستي واد لصعو isku soo doodo ugu dambeyn waa tii meelin dhaweeyto taliyaha ciidamada ciidamada badda Soomaaliyeed waa tii intu public yimid soo dreys wato ciidan oo yiri ra'iisul wasaare qaranka Soomaaliyeed ba dhul ay ciidamada badda Soomaaliyeed leey ayuu dhacaya waa tii waatii umada Soomaaliyeed yaabti in sarkaalkaas ciidan shaqadiisa wuxuu ka jicalaaday oo dareemay dalkiisa dhac ku socdo inuu istaago oo magaraysay darajada uu wato hadii laga qaaday xataa uu badbaadiyo dhulka ciidamada badda Soomaaliyeed way dhacday وتريه واتي مجرد يساش قد جوجنت كل عاد لكن دول كيسي بتبادي والرابلة هي نك اللي يري هذا بشير جاب واتي اللي جاب بتبادي واتي فشل كاد أوجدين النعاد رابلة واد أوجدين واتو متحويني قرنك الصوماليات دجال كوك هذا ويري دقالها ماليد وح اللي جسي عن دع يو قرا واحد دون تام كوك متحويني حقير وراني قال صون نقد هدان دونه يعني صون نقد هدان ربو لكن ناد مجرد يساي ومواطنين الصوماليات هنتي ضاضي انت يري لو اروني ينستوش كل لورد سينا تكل الداسوت كل عاد مرة بعد عمس واتو متحويني هدجال كوك هذا دكتين والله هذا بجري ساية ودربية وكسوفيري مدحوين محام بلا فرباج إيش كل صوت طوب وحي أنا عديني إني إن ما نو البار ودبره وهم برتن كل شعر علني إن رابل بار هنا شيء جي إنه دع دوري إنه دل كبه دل ودوري ما أنت أنا إمارات فيري إمارات أو قرش دقالة سجل مليون يبر جاري دل كسوماليس دم عيسيت تجنمين كسو جريان والعكت إلا هذا أي شيء جل أي صوت هذا إمارات كده العكت هالشيكتان oo warqad ka soo saaraan oo ida cada ka hadlaan yiriina lacagta naga iska leh adduunyada shuruucda u taala qabanaysh imaraad waa diiday lacagta inuu sheegto dhageysalka imaraad waa diiday yahay in lacagta eelboorka lagu qabtay sirdoonka qaranka Soomaaliga gacanta ku dhigeen uu sheegto waa diiday laakiin roblen tu mil public ee yimid oo uu yiri lacagti baan celinaya oo waa idin raali gelinaya oo dalka nagiiba lagu xadgudbay Soomaaliya oo lacag corruption oo fake ee la soo gali laakiin ma dareen sano roble باهنا يقبيال الدين سو مأمن سنة إن ضل كصومالية اللي واحد قد إلا واد ماشان أقنى هاي بكزو جيدا الرابل ماشان أقنى هاي ومقرر يساعة حقا موغيان واح كالة تمرين بكزو جيدا تي أيضا هيد ما انتو ويعدا تا إيقو درن إيقو بحد الدلن إي موادن صوماليات هدا أهي ما انتا أن إيل دريمي روبلو سكستون ونبع سكستون روبلو ما انتو دعاي ديني سكستون روبلو وتوق ويهي وورالكي وصومالي وريز الوزارة هي wuxuu ku fadhiyaa xafiiska dalka Soomaaliya uu fadhiyo wuxuu wataa calanka buluug ee Soomaaliya meel walba uu tago haduu yaanyo yahay haduu jikan yahay inuu matalaya hadii maanta fiiris muwaadinka Soomaaliyeed uu dareemiyo badalad ka waran roob la wiilal yar yar oo carab oo khamiis wato yaa ku ciyaaray oo ku bal fadhi magaraysay fadhigaas kale tele friisiriya oo hotel ku yaal kulba hotel fadhi ku yaal yaa la friisiriya oo lay friiso kaan inta friis la badalaya oo aragtay wuxuu ku ciyaaray magacii Soomaaliyeed wuxuu ku ciyaaray sharafti Soomaaliyeed wuxuu ku ciyaaray karaamad umada Soomaaliyeed maanta muwaadin walba Soomaaliyeed wuxuu dareemayaa cara iyo ciil buu dareemayaa oo xaqiiqda dhabta intaana wuxuu kulba qamis farta loogu fiiqo waa garan lahayd protokolki dowladeed ee muwaadin dowlad bataliya lagu soo dhaweeyay roob leh hadda waa fahmi laa maalinba hotel waxa la geeyay Abu Dhabi ku yaalo waxa loo geeyay nin qamis wato waxaa loo dhigaa sawirka amirka imaraadka yaa kor loo dhigaa sida sawirka ay ku reedarkay sawirka yaa kor loo dhigaa neeshi la farisiya gasaliirada akhi maanuul buu baahdili madaxda head of state markii wadan tagayso protocol bay ku tagtaa
iskaldar bay ku socotaa, waqti bay ku socotaa, nidaam bay ku socotaa oo dejisan oo loogu talagalay oo anshaxaad ahayn oo masiir laba dal laga wada hadlay. Roobla dowladdiisa waa ku meel gaar, waa xilgaarsiin. Maanta wax masiir ummadda Soomaaliyeed quseeya oo Imaaraad kana hadli karo ma jiro. Laakiin waa tagay meesha. Haddii uu tagay waxay magaca Soomaaliyeed inuu kor u yar qaado, sharaftiisa la dhowro, la ixtiraamo, calanka buluugga Soomaaliyeed garabkiisa yaalo, in Soomaaliya ay ka muuqato Imaaraadka oo la yidhaah dalka Soomaaliyeed sidii lagu yaqeenay ra-iisul wasaarayaasha ku meel gaarka iyo madaxweynayaashu ku meel gaarka markay Dubai tagaan, calanka Soomaaliyeed uu meelba ka babajir. Roobla calanka Soomaaliyeed meel uu ka babanay ma shaxaad ba ku jira. Tuugnimadiisii bahdilaadiisa waa arkay. Anaha ay bahdilo, anaha ay ku dhex jiro Soomaaliya. Laakiin maanta in carabtii ay dareento inuu nin bahdilan yahay oo uu shaxaadoo yahay oo lala yaaban yahay oo meel u qaataan garan laayihin oo waxay kala hadlaan iyo ajando u yimid meesha in ninka mas-uulka waa inuu ajando meesha u yimaado la garan laayihin. Dhegeystaadeen, Roobla waxba ku dheeraan maayo, waa ina bahdilay. Bartaasi xaaladdu ka maraysaa ninkii Roobla. Waxaan u gudbayay qodobka labaad. Ninka labadan maalin cajaladaha uu ka soo duubay ayaanla ayaanla horta waa na saaxiibkeen, anigu aad baan suu fiicannahay, inaan tolnahayna wey xidid meelaan ka nahay, nin xun maaha. Laakiin dowladda Soomaaliyeed especially ciidamada dowladda Soomaaliyeed aad ba ayaanla uga soo horjeedaa, especially sirdoonka qaranka Soomaaliyeed dagaal baad ku wataa. Wareysiyada uu raadsado iyo dadku raadinayo waa dad aan loo baahnayn sistemka Soomaaliyeed in laga wareysto, sababtoo dad xilal ka soo qabtay sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, dad usoo shaqeeyay sirdoonka hore dalkana ay ka jiray, oon loo baahnayn in media intii la keeno xog dalka Soomaaliya uu leeyahay inay banaanka, because banaanka Kenya Soomaaliyeed hadda waa isku dhexyaad. Ninka labadan maalin uu wareejirayo anigu dad baan isugu xignaa, waana adeer kay laxmiya dad macnaha dhiig dee laba nool maadeer baan Cabdullaahi Nasri iyo Dubulo laba nool maadeer, aniga isagu laba nin oo waxaan ahayn Jubbaland iyo Axmed Madoobe ka soo horjeedo dhegeysta dalka. Asna waa kasoo horjeeday maamul goboleedkii Jubbaland, anna waa kasoo horjeeday maamul goboleedkii Jubbaland. Anigu ma joogin oo Mareykan baan joogay, laakiin asaga guduhu joogay oo wuxuu ahaa nin walaalkiis kasoo shaqeeyay Ciise Kambuuri, hadaad taqaanaan, nin usoo halgamay mucaasirkii iyo Jubbaland usoo dagaalamay, waa ixtiraam loo hayo. Cabdullaahi Nasar inuu dadka indhaha uu qabanayo oo waarayo iyo in ma garanaysaaye uu asaga hadda waashay oo uu khafiifay, yaa anigu kala garan waayo. Afkiisu wuxuu ka qirayaa in lacag $30,000 ee $10,000 loo soo hormariyay, $20,000 markuu Kismaayo tagay la siiyey cidda siisay whatever cidda la shaqeynayay. Markuu dhowr bilood joogay meesha la yidhaahdo Kismaayo, in $200,000 accountigiisa lagu soo shubay ayuu sheegay. Dhegeysa halka, lacag $230,000 inuu qaatay siduu ku qaatay ay soo gashay buu sheegay. Sirdoonka inuu ku dhex jiro Axmed Madoobena uu la shaqeynayay, qolada kalena uu la shaqeynayay, waa xaqiiq jirta. Ninkan kale uu sheegay waa wanjalay uu leeyahay ee Axmed Carab la yidhaahdo, waa khaayin, waa tuug, anigu waan ogahay. Nin macnaha xaaladiisu iga qarsoon tahay mala cadimo badan oo fara badan oo waxaan ka hayaa diibli ah anoo Duqbalo gacanta ku haya, oo haddii loo baahdo aan bannaanka soo dhigay, kastoo raggii loo ceeb qariyay wanaagsan tahay. Xaqiiqdu marka waxay tahay waxaa weeye, Cabdullaahi Nasar ma la xiray, waa la xiray. Maxaa loo xiray? Waxaa loo xiray tuhun dilal qorshaysan oo Kismaayo ka dhici jira, oo asaga dadka hawsha ful intaan horta gelin ba rabeen arrinta yara fahantaan dhegeysta. Ilaa waxaan waa la dilay intaa lagu dhuftay, waa la qaraacay, lugaha biigad laga xiray, waxaas waa iska qiyaali wey, waxaas waa dhaqan. Anigu reerkana waan leenahay Soomaalida kale male, wallahi inaan beenayn, anigu daruurta ka hadlaa marmar beenta ma sheegmo. Nin Hargeysa joogo ku dhahay waa la xiray, lugta bahal laga xiray, waa la wada xiraya, ragga xabsiyada la wada geeya, qaar baa la toogta la dila. Laakiin reerkan ayaa ka dhashay ogaadeega la yiraahdo baa yiraahdo jeel ogaadeeg, waa la qabtay, waa dadkii emotion ka dhigo halkaa baa laga xiray, beer baa lagu, ragga xabsiga rag baa loogu talagalay, dembi haddaad gashi waa lagu xiraya. Laakiin tan wax yar ogaada bal dhegeysta, Kismaayo meesha la yiraahdo Axmed Madoobe idinku ma garanaysaan. Axmed Madoobe waa raggii kariyad gareeyay ururkii Al-Shabaab ee hadda ka dagaalamo Muqdisho iyo Soomaaliya ka dagaalamo. Wuxuu ku kariyad gareeyey Muqdisho dhexbartankeeda, waa tuu baxay oo xisbi Islaam iyo balaayo uu la baxay waad ogtihiin. Kismaayo markii la yimid sistemkii Al-Shabaab uu ku kariyad gareeyey ee naqshadeeda uu qeybta ka ahaa, iyuu dowlad u bedelay, dowlad la jadmeynta oo gaalada caddaankii waxaas aaminsan yihiin iyo u gadi sistemka Al-Shabaab shaqeynaysana wuxuu ahaa cid walba oo looga shakiyo in macnaha ay labaclabac geli karto in la khaarijiyo sistemka. Markaasi ayagu ay wataan uu u shaqeeyo, waana sistem ay isku dhaarsadeen nimankii Al-Shabaab sameeyey waayadii hore. Axmed Murow markuu sistemkaas uu la yimid meesha la yiraahdo Kismaayo, cid walba maamulkiisa uu arkay inay khatar ku tahay, madaxu gooniyo gafdhe
يا دلي لما يقال ما حد عمرك أحمد وحش مي دل يرى وهاد ويهاي ديك اللي يريد عبد الله النصر أنا قرطها شيء كنا بنت يبربجان ده يلي سويسين يا يلي زدلي يا وحاس عبد الله عبد الله النصر you are the head of the intelligence especially قبته مدح جبسك إكس مايو أياد مدح وحي ما حد دتك بين وشيء كسر واي دتك واريشة yes إنه كتاجوس أحمد عرب أنا وروجه وأنا لا دجال لما أحمد عرب لكن دبيد الويس دبي بقاهاي عدوش عذاب معناها قف لمسي سوالي ودقيشت I don't want a deep detail إنا سيد أحقالو دمبان دي ديا وهاريو هدو قذوب تبي قصو النقط لكن دو وحي جرم يداما ميريا اللي قوضة هاللي وعبد الله نصر كي نفتر كيس وميريا كهاللي وما دو واني حقيق دي ريالة تيجي دبتي أكتا عبد الله نصر وحوها أورو دالي يراع ومقع عليه مقعو دي باقام مقان أحمد مذوبة وسميي ودتك مقرري سايب حمدوي يعني يا سقي وارسحنا ودتك كلنا حمدوي ما من سنين وهو جامية وياها عبد الله نصر وأن حين ولو قلت لك علي إن نفسد بلا آذان الكلية هنا قاعدة سيستم كود لوكريت غير كاسوا أمر كم ماله هو سكير درين وحتى سردون كجبل لان كم ذاين وأحمد مذوب أنا هين لكن إسلام ما ملكون ببحجر أمرك وياس كدل وقال كدل سياسي سؤال دل يا دل ما لا قرر عبد الله نصر ماذا حضوه سيدو كل عدي قرر يسمى له وقيانة هو ذي ايه وضعه قد يسري سير ماذا حم بب يا دل لما قرر بب يا دل لما يقان بب يا دل لما يقان هذه هذه مركة وحان ربع أنا ودي تلك سيسي قلبا لكن أمدونا يوح فهنتو وحنا درنتو أنا دقبولوا سير دون نمو يلعيلا وبغولو كونو دور عد إلا سر راسان يسمى له لكن إنا نقيليون برطن كقيليو نور بشخذي سوين لا يقان إنا نقيليون برتن كقيليون كهضلو ياس العقوة اللي يقوله سورة سورة اللي دبلو هور العقنا قادو أور نوت دقال قال آدي كل شقذي دوانا سوشيال ميديا فيسبوك هذا حدا تاني نم واحد دلو وواحد قربضو وواحد مقرر سايد دلو واللي أجي هاي إن هذا النحين وشقذا هذا إنه أي ستريت اللي يقانه واللي يقوله صدونا العقد مين أنا ماشي كتير ما دون العقد وشيء يعد أصول ديبتي سردون كسوماليا أنا مقرر ساي قرن ماي لكن واحد عبد الله نصر كهذا لا بقول كيف ستيتن وحقيقة جرتوي والله إننا بينهن هل أري أو بينا أو كدر يهاب يراتي وحان إيه كرم مجرد لكن وإن أمد رنتو أكتهي صابتها شقو قري شقادي وسردون لماذا كو قري يودم عينو دبل أجنت النقضو نعك لك سوري سيدو لعاكتي والغا ربا شقادي هدا كسو بيحويسي وأكو من منتها كشي وأدو رغضاسي حذيري وإن لغو لحساب تماع عبد الله وحو أحرى لوقف صدي وحبسي كو قري وحاوي شقادي وكسو بيحواي عدائما لو هيو أو لوسو بندقة أو صوبتو شقدر وقلوا ونعك لو قشوري و yes سردون always is very dangerous شق أو dangerous way you have to commit من تيجا كشي وينات كشاوي مرجع حقيقي ذو واحد توه حاول عبد الله نصره وإني سنتيمتي ده كوشة قارو نن ده عدا أو ده عندما شيء كريمتي نما كان ده سي نسا الصومالية مقدسو هذه كاشكية وواحد هذا اللي قتيم أحمد مذوبه دو شقيني سيد دتك ودلي سيد وحل بوسه ميني سيد صوت أحمد مذوبه كل حرواي بلقيس أقل يدها دتك وحكرا رجعين لو بغلو كن ببنقق سلامة كسو قاد واتكبح يسوي حد كرد دي حوالة دهبشين ديو تينج أحمد مذوبه أنا أنا وحقف كهد لي 2019 كي مركي حالة دن سعوتي يارنت هذا هذا كهد لي سي سعوتي الدورسو جب اللاني سعوت أحمد مذوبه طبعا بغل كدورين أنا قد دري كسماي ودري ويوسو النقونيس هذا أنا الله أقولين دقيسو هذا الله قلنا قف كان ودي رجينا العك تنكرت أحمد من الجروب يسوي سو عندي جرورة تقبلوها العك هذا لا بقى هذا رأي دب وقادرة تنفرك تقول العك هكى قاد جوبا أغلية دمر كتتك كده دعيني سعد الله نصر الله بقوله كم ببنك السلام للسوق اللي انتهى بشيل قري أحمد من دوبر وو جا أحمد من دوب وركوج يا صوبته عينة مدح نماك رايح رسيا مرة ورفع ميجو مدح فج كنا نعين عدو البوكوكتر مدح فجيشو ديشيدو تسكر حشيد مكبقي ده سؤال عقتا على لوطة لكن واللي بويدي السنة وهذا أنا شيء جاي اللي بويدي السنة اللي بوجا واللي بصور لقاه قاعد هذا لش حقيقة مركز تومات أبو حبيب يعني لوالن أنا وديب قلب ما كركا سيد كجسرين ماشى واحدة عادي مجرو دم بهداد قشين والله وحري عبد الله نصر دم بهداد قشي لا بد النعمة أحمد مدوبين وكود ما يبدع كت صوبته أردت واجي إلى سنت السين يسي أحمد ولا ديجارتي أردت أرجع رفت كي ويسو قارت هذه مركو حاوي حقيقة الريالة واحد تاع سردوك سومالية دجال بكجرين الشام الدجال بكجرت وأنا هون
عبد الله النصر مركو وحدلي أملو هيرجريني لو قلت الجنو وحدلو الشام منو نضج على ما ومامل ككحريو يلا جاب دورد الصومالي يني وهيرجريني شقق سيريس لكن حمله مركو شقالي سيني ده سياسة يدرج على كده حيان يودلي وأنا هيت مان سيدنا قلنا قاب قلنا دي كوشة جرمة وهيت مان قفك العقد للشيو إن قبشة الله هين إن دبوس ونقرين إن حريست يا عبد الله عم جرى ساعة الله هين إن ده هي قفك علمه دلالي ضد ودلالي أهله ودلالي سنة ما جروب وكأها مسؤول جروب كسمية جو جرا وجاس كبعد أذاك بعد قبده بعد عدول بعد وجرتين جرتوا هذه أنا قول الما ذر بنها وطلبني نفرق هذا كسمينا تجوهري دفك ويني وارن كسيو كم ذا طب لو كل ليست جا كجرت عادات ما ذي بعد أكاد عيشوا هسكو إيمان دي جاي يلي نقد حيو يويري هاي بار بقال هذا شو كله ذي برك وحي ماشي كسر تتعش واي وحي إسقيامي تقول ما كنا عين كل ذي عادات العقد عدد أجو أما سردون كده أما شخص كده العائلة أبو بقول يصدق كرة دولار بوأفكي سكاكر تنيك اللي يرادو عبد الله نصر إن وكق هذا عبد الرحمن داري يفهد ياسين يسردو كقرك لا أبو بقول يصدق كل أدر عيار ما شقادي اللي قدر يهوش اللي قدر صدي حديات كوكا ما ويسيد يسردو النمادي شقادي اللي قدر أتوق نقط ولا ولا عزاب تمية أي الدنبيو اللي قدر ولي سميات هذيك لك دنبيا عبد الله نصر كسمعي بقول بقول بك عادي نادي وحب عبد الله هو فقاد ما لكن وكح ما وعي كل عين كل شقادة هذا هو you have to be man نرق وانا نقطه مع نين رجع او سردون قري او سياسه ده ولي معنا ميليتري انا هنا وبوليسين او سردون سياسيات قري ان حنيه لقاي سيبيد انا على عشد ما وانا بقري ساي هذا لا درس كدي تو شقده هذا حتى كوسي سكون كرت كوسود لكن هذا عيدكو امنيس مال نروش هذا بيتي سردونمه يا شقده دهيس اقويان بان هاي بدكو علنيس اقويان بان هاي وحبان برتي حقي واخ كبرت ني واخ برتو اقويان وسردونه ويل الدلا سي ان سرت لوك هذه انا ميري انت تمد يا وخي سر اها يا وخي حق هذا علوشاده كجرو دن قيبتك انا احمد مدوي ما هو قال ويش انت قفيت دي شيء يو هاف تو تيل اس مر بهداد مغرس بناقد ديك سردو قادر بعد هدي حتى حبل لو هايو سيرك ما سو بكتو لكن عبد الله نصر انا سردونه هيد انا وكوغا انا ملح جبسيت انا وكوغا وحنا شيغي سو دم بقول كبسيت اني رويين انا كو حقيجني وكر كالا سعود لكن دم ما هين اقويان بانا مانتا اسمعي ميسو وحوان برتي مانتا اسمعي ميسو wax alaala waxa ahayd oo dhanba fashilantay maanta nin lacag qaatay oo 230 kuro door qaatay baatay oo la xiray oo tugnimay lacagalahay waxay taaba lagu xiray xabsi loo geeyay taadiya warbadan nimadii nololeed badii salaam ah waas ku duqbulo horta waxa jira waa inta dadku runtay ka gaban runtay ka carreen beenbeen waxay doonayaan in waali dilay oo hin iyo barqiye kanay la yimaadaan aadiya marka Cabdulla Nasr waniga waxaan la hadlay ninkan turkiga jooga ee Abgal yaan wada hadalnay in iska maskiin والله وبالله طلع نقاسي دي ادو دو ادو رونت كا رونت يعني هنا كدر دريو بهاش معانيني ويبهدلو حبسو قداك لكن سار و خو يشيغي ان غورغيس انت كا كيني جيبكيس دختر كا كي شقده او وايي و واحد دعي و واحد وريفر تاينه ودرتها كوتيماد او اد سلاته كاني سيبا لا يشيغي او اندبد كو جرتي با لا يشيغي او خاص كا ريرك غاد لي ليسيو لا يشيغي برتري باشر كو درت دهيسي وا كدردر و خو يشيغي اناد نين اد او عيل لهاهي او سكر و ديكر و بلاي بروتو اي واري سيناد هيد بشي اد لك و خو كو دعاري و ما جوجن وا الهي بان حكومة وقعد يعني كله لكن نك أسكري جاه سرطان كعذر مع نن ميديا إما هذا أو إسفشلية أو حكته وهاي وح وهايو كهذلو ما حكوا راديا وراد بيني سلام واس كتقبلوها روبل باه أنا وادركته وجاجي سيا وبهدلني هاي عربي يصير لو بهدلني وادركته شير جري عدل ده جارسي بيجل واس كتقبلو بها مدلة نبض يا نرول عذر معنا نو سرطان منهن نقالنا مقادنا عندنا مدلنا ضد كذا جعل بنا هاي سمان اللي بدأ آمن سب بنا هاي سمان اللي بدأ آمنينا كو كو فكريا دقبلو لباح لباح ونرلي نبضين نرول عشانين إن تي قاتان دقبلو نقالنا كره سنين نادحان أروى ذي فشل لي عارف أعمال عبد فشل انت برده سفريز وراد بادي السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.